waxyaabaha jira mafaasid fara badan ayaa jirta waddanka Soomaaliya caalamkan ay jirtaa day doonto laakiin hadda waddankeena ka hadlayna fasahaadka sidiisaba ilaahay subhaanahu wa ta'aala ta ilaahay oo qofku adoo dambi galo oo jaasinaayo ilaahay waa qiyaama ayay jirtaa oo maxkamadda ilaahay ayaa lagu kala baxaya laakiin adduunyada tan isagoo ilaahay subhaanahu wa ta'aala koonkaasi uu iska leeyahay xil ayaa ilaahay subhaanahu wa ta'aala saaray basharka bani aadamka ah oo cuqalada ah inay xil qaadaan markay xilka ilaahay uu saaray ay qaadaan oo si saxa ay u qaadaan ayaa waxa weeye fasahaadku ayuu joogsanayaa khayr alaaku siiya adeer waxa weeye shacabka soomaaliyeed shacabku shacab isku xiran maahan waxa weeye shacabkaas aad u jeedid oo intaasoo malaayiinka waxa weeye 2,500 qofoodu isku xiran oo isku tala ah oo wax meel u yaaliin ayaa ka fiican shacab waxma tara sidiisaba waxa weeye shacabku waxa wax u tari karaa markuu qiyaade iyo hogaan oo hor socda uu leeyahay ayaa shacabku iyo wax tari karaa shacabku waxaas raalli ka maahan dadka mucdamkoodu raalli ka maahan laakiin cid tala ay ka dhexayso oo wax fulina samayn karta ma ahan shacabku shacab waxma tari kariyo shacabka waxa weeye waa inay qiyaade ay helaan hadday qiyaade ay helaan ilaahay siiyo annaga qiyaadihiina la ka hoojiyey ee waxa weeye wax un musamaha waa iska jiraan laakiin waxa weeye waxaan waxaa la rabaa fulinaa la rabaa ee annaguna diin ahaan culumaanahay islaamaana diinta kaliyaha barna annagu waxa kale haddaan barna danka geli mayno meeshaan caalamka islaamka waxaa ka tegay wixii qiyaadi islaamkaa ka tagtay waxa weeye waxaana hadda aadna weydiyeysid shareecadayna qur-aankaa dhigaaya axaadiista nabigaa dhigaaya kutubta fiqhigaa dhigaaya laakiin waxa weeye yaa fulihi ayay taagan tahay shacabku waxa weeye raalli ka ma aan anagu shacabkaan ka mid nahay shacabku raalli ka ma aan aad iyo aad waaye Hashim Maxamuud dabcan dalkii dowlad baa ka jirta maadaama dad muslimna aan nahay dowladdiina loo baahan yahay in ay arrimahan oo kale wax ka qabato isla markaasina la helo dad shareecada islaamka wax ku xugmiya si dambiilayaasha dambiyada noocaana geysta gacanta loogu soo dhigo xukunka ay leeyihiin la marsiiyo bal marka dowladdeena Soomaaliya maxaa la gudboona ka culimo ahaan aad kula talinaysaan annaga dowladdu waxaa weeye maaragtay horta sidaadaba dowlad waa loo baahan yahay oo dowlad la-aan waxba socon maaya laakiin waxaa weeye dowladda ee isin keligiis waxba tari maayo waxaan rabaa dowladda waxqabad inay la timaado oo dowlad waxqabaysa oo daalim iyo madluum dowladnimadu waxaa weeye xooggeedu waxaa weeye daalim iyo madluum ninkii kala qabta ayaa dowla la dhihi karaa qof laga gardaran yahay iyo qof gara daran labadaasa horta dowladnimadu ka bilaabane dowladdu hadday daalim iyo madluum ay kala dhici weyso magaceedu waxa waaye ismun bilaa musaman oo iska noqonaya waa magac oo markaasi waxa weeye aan wixii lagu magacaabaya aysan jiran waaye marka dowladda waxaa la rabaa dowladda magac hadduu dowladeed jiro dowladdu waxay dowla ku naakaraysaa inay dadka kala celiso shacabka ee maaragtay daalimkiisi garsoor ay la timaado daalim iyo madluum ay kala qaban karto laakiin haddii maaragtay uun dowlaa jirta keligeed aba tari mayso waxa weeye magacaadan lahay haddii lagu baxshaaba kuu tari mayso mana hadda annaga inaan xaqirayno oon maaragtay maahan laakiin waxqabadaan jirin meesha waxqabadaa loo baahanya dadka in la kala celiyaa la rabaa dadka in maaragtay daalimiinta laga qabtaa la rabaa in maaragtay dadka shacabkuna saas uu qalbi ku yeelan karaa laakiin waxa weeye ciddii mas-uuliyad sheeganaysa mas-uuliyadeeda ha ka soo baxdo oo waddanka waxa ka jira waxa ka qabato waayahay doorka culummada marka muxuu noqonayaa arrintan kaga aadan maadaama xaaladahan ay soo noqnoqonayaan loona baahan yahay in wax laga qabto si maaragtay dalkii loo badbaadiyo culummada dowrkeeda way qaadanaysaa waana sheegaya waxaas waxyaabo dhaco dhacaana ka hadalnay waxyaabo badan waa ogtihiin ninkii meeshan la gubi jiray waataan kaa weli kulli waa ku duubaya maaragtay waa ka helaysaa maaragtay baraha bulshada mar walba waa laga hadlaa waxaas marka waxa weeye maaragtay culimmadu doorkeeda waa qaadaysaa laakiin culimmadu maaragtay dadka soo qaqaba mayso ee waxaa la rabaa marka dadka masaalixda in loo wada istaagaa la rabaa dadka diinta intii baratane culimmadu dadka dhammay badbaadiyeen badankoodaay badbaadiyen maxaa leeyay dadka diintay baqeen waaye xukunka dadka ficiladan xunxun ku kacaya muxuu noqonayaa xukunkaas waa cadi ha sheekh waxa weeye maaragtay waa dil waaye kutiba calaykum alqisaasu fi lqadl alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunsa bilunsa waa ilaahay qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu watacaala marka waxa weeye dil waaye dadkaas in la dilo oo waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam waciidna ilaahay waa u sheegay marka waxa weeye dadkaas in la qisaaso waaye sababtoo dil oo camdiya waaye
هدي إذا لرهاشو الله صاهره هدي لو أواجه لكن لدبق عليه روا هدي هالمرة قف وحاسمي أو حكم لقف لي لهاي أو لو تجنار هاي ندت قوي بقى هاي المعيلة ولكم في الغساس حياة تنتي إلهي هاي مايس talada aad ugu dambeysay maxay noqonaysaa si dadkan looga hortago xaaladahan dhibaatada ah ee soo kordhay wax looga qabto waxa weeye ilaahay aan noo sheego ilaahay waqtas timuu bi hablillaahi jami'an wala tafarraqu ayu dha ilaahay ilaahay kitaabkiisa qabsadahana kala tigin u dhahay waxa weeye markii dadka ay jamaaca ay noqdaan dadka midnimo ba intaas hadda idii soo sheegay soo shacab galo culimada loo dawladda leh wax ka sale waxay wax ku qaban karaan midnimo ay wax ku qaban karaan inay midoobaan waxay rasuulku waxa uu dhahay al jamaa'atu rahmatun wal furqatu adaabu wada jirku naxariis waaye kala taguna waa cadaab uu dhahay marka waxa weeye waxaan dhacaya soo cadaab maaha waxaa cadaabkaas waxaa looga wada jir hadda waxaan nahaysa wada jir la'aan cul wadba inay meel isagaga jeedo marka waxaa ugu baaqaynaa in wada jir la helo oo dadku isu tanaasulaan isu naxariistaan ee maaragtay alxamdulilaahi dadku dad weliba soomaaliyaanahay wa is afnaqaanaa isku meelaan ku dhalanay qaraabaanahay dadku saas waaye ilaahay idinkii la isu yimaado oo alxamdulilaahi wadajir looga soo horjeesto ayaa la ysla qaba kuwa wax sameeya annaga inaga mid yihiin marka waxaa la rabaa inaan wadajir aan helno ee fardiyaasha sidaasa ayagu samay kari maayo haddii ummaddu wadajir ay hesho wadajir aan ku baaqayo Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier